وفدي هجاميري وزير قادين تأي أوقاف داش خليل عبد الله أحمد أو أي وهيلين أيان وزير كحجين كا أريمها جدها ناصر عيديد محمد يو وزير كحجين كا حنا نضها حورها يا كلو ميسكا يروب أبيب عبدي أجاسم يال يا مسؤولين كله مدوميها مامل وناجا يا لدقال لك مسؤول ماسرة ضيف حاج علي حلبانو يا سو قاري ما انت حارون تقبل كهود يا مجادة بالقبلة يا جو أوكر مير كسو مري دقمة سيلة بري دقمة بل عبانة دقمة بالقبلة يا تولوين كله وواحد وسعد الكوت طارنا مسؤولين تاسي سيدي أي واحد وقان لهاين ديوان قرين تعدد وينها رئيس شمال اللان وحان كبرين لما انتوا با إن أي استوان geliyan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd iyo dhamaan Soomaaliland ba markaana waxa ay hadal ka soo jeediyeen degmooyinkaasi ay marayeen oo ay kala hadleen dadweynaha iyagoo u soo jeediyay sidii ay dhamaan ba isu diwaan geli lahaayeen sidna ay ka xukuumad ahaan waxa weeyaan hadafka ay guunaad isu diwaan gelisaan si aad u heshaan kaarka codeynta muwaadinimadaada xuquuqdaada qarankaaga ugu hiiliso iyo qofka maalinta aad jeceshahay doorashadii madaxweynaha maaha waa doorashooyinkii dadku ay ku soo saarayeen golahooda deegaanka iyo golahooda baarlamaanka si aad qofkaaga hiilka doonaya xildhibaanada imi ka sharaxnay halkan idin taagan ee doonaya berri inaad cod siisaan oo u guuleysto waxa la doonayaa inaad kaarka qaadataan halganka halgankii buu dhamaan oo in dadku isdiiwaan geliyaan oo maxuu hayaa qofku noqdo one man one vote waa waxyaalaha ay waa qayb ka mid ah halgankii wadanka soo socda sanadkan sanadood ee loo soo xoreynayay runtii waxay noo sharaf maanta in qofku awood u leeyahay wax aan awood u lahayn geeskan Afrika wadanno badan oo kamidi oo qof kasto isagoo fadhiya inuu qofku jecel yahay u codayo anagu hawshaan u soconaynaa inaannu la socono soo dulmarno hawsha diiwaan gelinta ee bilaabantay shalayto ee maalintii labaad maraysa halka sida ay uga socoto goobaha ee muxuu aha ee gobolka Hawd iyo goobaha kale ee aan muxuu aha gobolka tirsanayn ee ayaanu soconay ee runtii goobahan soo maray si wanaagsan bay uga socotay ee muxuu aha oo ay hawshaas ugu hirgashay goobtii ugu dadka badnayd ee ugu abaabulka badnayd ee soo marana waa goobta aan taaganahay aad iyo aad iyo aad dawladdu kuma hadnaqayna taa ee muhiimadda ay leedahay diiwaan gelintu ka isbahan ka dawlad ahaan dhamaan Soomaaliland maanta waxa uu arrinka diiwaan gelintu waa arrin qaran oo arrin qaran arrin xisbi gaar u leeyahay maaha arrin beelga ee gobol gaar u leeyahay maaha arrin qof gaar u leeyahay maaha waa arrin qaran oo dalka oo dhan inooga socon doonta hadii ay ka dhigo marka waxaan idinku waanayna ama idinku dhiirigelinna ama idinku boorinna inaynu isdiiwaan gelino dadkeena soo ururino mid yar iyo mid weyn waxaan halkan idin kala socodsiina goboladu waxay ku tartamayaan tiro Hawd dhamaan goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ujeeddaduna waxay ahayd si dadka loo wacyi gelin lahaa oo ay dadku mid u noqon lahaayeen waayo waxu maanta dadku qaadanayaan qorigay ku dagaalami lahaayeen Britoole haddii maanta qofku una diiwaangelin qaadan ama uu kaarkiisa qaadan cidna maaha cidna uma helin karo marka waxa weeye fursad qaaliya madaxda intaa ka kooban waxay maanta shaqooyinkoodu ugu yimaadeen sidii ay idinla dareenka la waag lahaayeen wacyigelintana ka qayb qaadan lahaayeen markaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin baa dadweynahan waxaan leenahay waa naftaadeena nidaa jabin inaan una cid hawo danaynin hadhada oradoon taa reer hebel maxay waxaa u helay maxay reer hebel waxaa u heleen aad kaarka maanta ku haya inaad diiwaan geliso qof kasta oo reer Soomaaliland oo gobolkiisa jooga waa la geynayaa minbar ilaa min galbeed waa la geynayaa in saraaduuqda diiwaangelinta ee kaarka lagu qaadanayo waxaa laga rabaa inuu qof kasta oo Soomaalandiri hadhow toole intuu sacanaan lahaa qof kasta oo qaan gaadhay inuu isdiiwaangeliyo gaar ahaan degmada imikaan joognay Salaxli waxaan leeyahay maxay ahayd isdiiwaangeliya cid kastabana soo kaxaysta marnay meelo dhow fara badan diiwaangelinta runtii si fiican aan ku dhiirigelina dadku inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarka ay qaataan uu noqoto boroskan waa boroski saddexaad waa ogtiin diiwaangelin hore waynu galay doorasho madaxtooyadan waynu galay diiwaangelinta labaad waxa weeye intii lagu talagalay in golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka ku soo baxaan marka dadkan waxa saan arkayay dadku aad iyo aad bay u fahmeen waxa dareemaysaa maca commissionkii in lagu ilbaxay oo aynu hor socod aynu ku jirno oo imika markaad kuyo soo loo gelayo sida loo gelayo dadaalka loo sameynayo sida looga qayb qaadanayo waxaad odhanaysaa dadku way barteen barosiska geeddi socodkeennii doorashooyinkii nabadda
waxa kale runtii aan u mahadnaqayaa oo aan u horeysiinayaa xoolo dhaqatada iyo beeralayda runtii inala fahmay ee madaxda qaranka la fahmay qiimaha uu leeyahay ay leedahay doorashadu aan ku doorto iyo ay dooro iyo xaqa dastuuriga uu leeyahay qofku in la doorto iyo in wax doorto taas waa tan kaga gudbayno qabyaaladda waa tan kaga gudbayno haddii la ku rayahay fowdada iyo dictatorshinimada amba maaratay kaligitalasnimada waxaan u guuraynaa in fartaadu ay ku hoggaamiso oo fartaadu qofka wanaagsan kuu doorto qofka aad ka argoosanse amba ku xumeeyey amba aan waxtarka lahayn aad kaga argoosansood waa Axmed Maxamed Cawaale warbaahinta qaranka Soomaaliland gobolka Hawjbeeg Galbeed.